in halkaan oo asaliga dhexe ee magaalada Laascaano xarunta gobolka Sool ayaa waxa maanta booqasho iyo kormeer shaqo ku yimi madaxweynaha maamulka SSC Khatumo madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray afaafka hore ee asaliga dhexe ee booliska magaalada Laascaano waxa uu halkaas salaan sharaf kaga qaatay cutubiyo ka tirsan ciidanka booliska maamulka SSC Khatumo madaxweyne waxa saanta diyaar waa ciidamada saldhigyada gobolka Laascaanood iyo ciidanka taraafikada iyo ciidanka biirmadka dhamaanta oo barka lagu xujiray magaalada Laascaanood baa salaan sharafta diyaar waa madaxweyne ku soo dhawow ciidanka booliska ugu horeyn waxa halkaa ka hadlay maayirka degmada Laascaano ee waxa uuna ka warbixiyay hawlgalladii iyo shaqooyinka guud ee ka socda gudaha degmada mudane hoggaamiye ku soo dhawow saldhigii dhexe ciidanka booliska maamulka SSC Khatumo waa ay ku diyaarsan yihiin ciidankii booliska ee maamulka SSC Khatumo oo ah ciidankii ugu horeeyay ee bilaysa ee maamulkeenu u yeesho iyadoo xaalad adag lagu jiray waxaa halkan ku diyaar ah ciidankii booliska maamulka SSC Khatumo gaar ahaan ciidankii caasimadda oo ka kooban qaybii kala duwan ee biliisku lahaa haday tahay taliskii qaybta ciidankii saldhigyada ciidankii laanta taraafikada ciidankii laanta baarista dambiyada iyo dhammaan laamihii iyo waaxyihii uu ciidan boolis Soomaaliyeed u lahaa ka kooban mudane hoggaamiye ciidankan maanta horteena taagan waa ciidankii soo shaqeynayay sideedii bilood ee magaaladeena Laascaanood iyo deegaankeena dagaalka adag ee ku socday ee cadawga manaxyaasha ay duqeynayeen saldhigan dhexaynu taaganahay wuxuu ka mid ahaa meelaha ay kusoo la dhaceen madaafiicda iyadoo intaasoo dhibaato ay jirtaba ciidankeena shaqeynaya waxaan ku ammaanayaa inay gacanna ku difaacayeen deegaanka oo jiida ku galayeen gacanna abni gudaha ay ku sugayeen tiraba 7 askari baa ku dhaawacmay difaaca oo qaybina ay hadda jiifto qaybina ay hadda halkan taagan tahay aad iyo aad iyo aad baan ugu amaanayaa mudane hoggaamiye waxaa intaa dheer ciidankan duruuf adag buu ku soo shaqeeyay waqti adagna waa soo shaqeeyay ciidankan wuxuu ka kooban yahay 3 qaybood ciidankii saldhigyada joogay markii sistemkii Soomaaliland meesha joogay iyo dadkii deegaanka is qabteen dadkoodii raacay ee ku haray saldhigyadii intaana dadkoodii u shaqeynayay ciidan cusub oo ah ciidankii la qoray oo ah ciidanka Amir Ahmed Madow sita iyo ciidan dambe oo markii tiradii saldhigyadu ay yaraatay aanu saldhigyada wax ku ururinay aan ku biirinay ciidankii hore 3 ciidan bay ka kooban yihiin waxaa tababar galay kooban welibana aan ku filnayn ciidankii cusbaa ee loo soo xili jiray tababarka oo uu soo xili jiray gudoomiye ku xigeenka 2aad aqalka sare iyo simadu waa ciidanka dareeska madmadow sidoo kale madaxweynaha ayaa kula dardaarmay ciidanka inay la shaqeeyaan shacabka sugidda amnigana qayb weyn ka qaataan wuxuuna bulshada ku booriyay inay iyaguna qaybtooda ka qaataan sugidda amniga iyo guud ahaan tan maamulka SSC Khatumo saaka dareen gaar ah iyo ahmiyad gaar ah baa igaga dhalatay booqashada aan ugu imid saldhigga dhexe ee booliska Laascaanood waxaana sabab u ah ciidankan quruxda badan ee ay ka muuqato hanaankii ciidannimo ciidamo kala duwan baan la kulmay oo booqday laakiin hannaanka ciidannimo idin ka muuqatay runtii waa ka tilmaamay meelahan tagi jiray waad ku mahadsantihiin bilaysku sida la sheegay waa saaxiibka bulshada bilayska iyo shacabku waa mataano waa saaxiibo
بليسكو waxay u shaqeeyaan inay sugaan amniga shacabka ay la joogaan bileysku amniga ma sugi karaan kaliyood hadaan shacabku kala shaqeynayn hadaan bileyska iyo saraakiishu ayan la saaxiibin shacabki shacabku lama shaqeynayaan bileyska si shaqadiin u hagaagto oo amniga aad gacan adagu qabataan oo aad ka hor tagtaan faldambiyeed kasta waxaad u baahan tihiin in shacabkan oo runtii haddeer u heelan inay la shaqeeyaan cid kasta oo dirays cidan sidata shacabka waxaad u baahan tihiin inaad kasbataan oo la saaxiibtaan oo dhex gashaan oo aad u tustaan inaad iyaga ka tirsan tihiin haddii aydan intaa ku guulaysan muhiimaddii laydiin igmaday ee ahayd in la sugo amniga caasimaddan ma gudan karaysaan shacabka magaalada ku sugan maanta boqolkiiba laba boqol bay u heelayaan inay la shaqeeyaan dagaalkii kadib laascaanood waxaa ku soo jeeda indhihii caalamka oo dhan laga soo bilaabo 1990kii ilaa iyo 2023kii imika aynu taagan nahay laascaanood waxaa lagu leebalgareeyey oo lagu shaabadeeyey meel ammaana maaha iskada caalamka kale inagaa qaadanay waa ay quluubteenni gashay oo aaminay meeshaynu meel khayr dar inay tahay raggii halkaa taagan baa waxaa laga doonayaa inay histariga masaxaan oo waraaqihii waxaa lagu qoray ay googooyaan oo jeexaan oo jeexjeexaan oo ay kitfaan oo aad dib u qortaan laascaanood waa ammaan geyiga soomaalida iyadaa u aaminsan oo ugu nabadgelya badan oo ugu xasiloon waa awoodaan waa samayn kartaan waa idin garab istaagaynaa waa idinkula shaqaynaynaa waa idinku hogaaminaynaa waxaa inoo ballana laascaanood oo nabada oo xasiloon oo qurux badan oo laysugu yimaado war sidaa ballantana ma ka dhigannaa ballantana sidaa maaha